ee dabcan waxaad la socotaa in magaalada muqdisho ay ka dhacday tillaabo dowladda federaalka soomaaliya ay ku hor istaagtay madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed in uu ku gaaro magaalada kismaayo si uga qeyb galo caleemasaarka madaxweynaha jubbalan axmed islaam amed madoobe tallaabadaasoo dabcan buuq fara badan ay ka dambeeyeen ilaa tii udambeo shalay ahayd in lagu dhawaaqo isbihaysi ama xisbi dabcan laleeyahay wa ku midooba xisbiyada hadalo farabadan oo madaxda labtarkooda xanaf lahaa amaba adkaay ayaa kasoo jeeray hadaladaasi sidey kula muuqdaa maxay saameyn reebeen ama ay yeelan karaan

جولاش اللي عندي جنت الله سيو حقوق <applause> ده محكمات ده حقوق الله سيو فكان دي كي دم في السماء يا وهم وضع قف كي دستور هو قل يا هاي تقنقاق السياسي جا متيش الشخصية حرتع هديل الجوجيو وضن كفوضى إمارة سمركا وح عن إن وحول بق دستور كله محمد عالم وضما سنت هاي مقول مقطع إن ما دب عن هذا الذي هو مدحون الصريف هاي دين تلعب ده مركل لو جيستي كدي أفضل تنسى عدد وح كبدن إن عنو wax hadala dhanka dowlada uga imaan ama xukunka ama maamulka hada jira taabadalkeedana ay daamuadiiawsia adalad kami aha kamasoo biwa hada oo raaigelin ama tlaabooyina a dadu aaaamleedahay amae kua muuqata dowladu talaabooyinka qaar ogaal ayay usameynaysa waa wax dabcan iyagao ugu talagaleen دولي العصر يعني العالم كويجران دولة أو شروع البربرية مركز سوريا سحس بدن معارض كمسيحيين تمعارض كأو حلال كسوق بتعدون كا تدكوا سيف فهمان الدنيا ده الصومالي يوم ماها الدنيا ده إقسام البدن بعجران كينيا أي كده على السودان بيكده عضي مصر بيكده عضي نحن معارض كاو أو مرحورة هنجرت أو برامج سوريا هنجرت أو هنجرت دولة دليل كران هذا لما كانت في رصيد <applause> حملة كترسان جلائش عند جنت أم أقل كسرع أيام مدحوناش الله صعدة ودن كحسبية الشرعي والدستور الشرعي أي حسبية أي مدح عن سمايستان مركا أنا إلا هذا واحد خلاه دو مجيد أو سك صعدة لين عم مدح ذي هوري أما مدحون حس الشيخ محمود أما شريف شيخ أحمد ودن كترادة ولا للي يهي مدحوناش شرفت طلع ودن كترادة ولا للي يهي حكومة شرفت طلع ودن كترادة ولا للي يهي جلائش شرف طلع ودن كوحوي حقوق ذا إيه صحافة دولة ذا حقوق ذا أموال دن كلية حقوق ذا سياسة كلية يي. ودن كوحة كصعة أو هر اللي أقول لا بدك كل بيت بنكي إن دستور كله بربرنيو إلا أفرت بشي أفراد مركي وجوار يريب حكومة ذا يصور يرتي إلا وحد كدم بيسومالي خلاف سياسات أو دستور يا صعدة أنت أنا وحي كيني كرت هدا المدحين محمد عبد الله فرماجة أنا ميسك والله الله كصور نقول يسوي الدستور كأيجي وهدا أبابلو صورهم كم قلني بنام بحكي سهور جدا ما لحد يخرج arrintas waxay keeneysaa qalaase siyaasadeed soomaliya hubdhegis ka kamay dhicin soomaliya ciidamo midaysan kama jirto soomaliya lacag midaysan kama jirto somaliya dastuur midaysan kama jiro soomaliya ilaa hadda waxa wada socda state building ama dubliski dallka

dili wu hadli karaa shalay mucaarad bu ahaa waxaa lagahadlay degenaansho siyaasada y soomalia ubahanta wa maadsan tahay maamed calim haddaan ku weydiiyo tan maamul goboleedyada dowladda federaalka ee soomaliya sida ay uwajahda siyasada ay ku wajahayso dowlad goboleedyada oo dabcan qaarkoodna talaabooyin ama falal muuqda ay ka geysatay haddana kuwo kale ay maragtay xurguftooda muuqato o banaanka ay taalo siyaasadaas ay dowladda dhexe ku wajahayso maamulgoboleeda sideed u aragta adigu anigu dowladda dhexe iyo ma kala saarayo iyo dowladda fedheraalka ah ama dowladda guud maamul goboleed waa meesha xildhibaanada aqalka sare ka yimaadeen xildhibaanada aqalka hoose ka yimaadeen agasimayashu guud ka yimaadeen xubnaha wasiiradu ka yimaadeen madaxweynuhu kayimid prime ministerku ka yimid waxa loo baahan yahay maamul goboleedyadu waxa waye waaa waa maamulkii hoos loo daadejiyey marka laga reebo somaliland oo

dadku waxa weye somaliya berey ku fice bere way baabiceen xoolayay ku fie xoley way baabicen marka qaabka loola dhaqay a systemka siyaasadda maamul goboledyada ee xukumadda ral wasarah khayre khaladaad badan ba ku jira dad tabcan ah in khilaaf siyaasade lasii geliyay ma fiicna e rofesore dabcan muqdisho waxaad la socotaa in labadii maalin u dambeysay e ka jiray shir qaatay labo maalmoodoo dabcan madaxda caalamka iyo dad badan oo dabcan arimaha soomaaliya danayaba ay qeyb ka ahayeen ra-isal wasaara xukuumadda federaalka soomaliyana uu soo xiray maalintii ugu dambeeyey waxaa jirtay maamul goboleyda qaar oo ay kamid yihiin jubbaland iyo sidoo kale puntland oo aanu kasoo qeybgelin ema kulankaasi madaxweynaha dabcan puntland oo ka hadlayna waxa uu sheegay in wax macna aanu soo kordhinin in logu yeero shan daiio kamido aragtia oo aan wax tala ah goonia kulahayn waa kasoo baxaya shirkaasna waa lasla ogyahay hore loo diyaariyayba ahayeen keliya atilomi ay tahay in sidaa ay wax walba dabcan xaaladu ay dadku u ogyihiin aleeyahay dowladu waoodu waa indasab iyo laftirkeeda maamulgoboleedadu ma ku qanci karaan in tilaabooyinka caynkaaso kal dwladu ay sameynayso

siyaasad mas ina jirn waata khilaafyada waddan ka jiran baa laogyahay ama ha qaab maamul goboleed marka shirkii labada cishe socday iyo kii ka horreeyay k london ka dhacay ee dubahabeynta ciidanka ahayd iyo kei biljim ka dhacay ahaed mataqaanaa dubahabeynta dhaqaalaha iyo dibiduska dalka waxa weye shalay shirkan waa gu fashilmay madaxweynuhu weji uu beesha caalamka u hor istaagu waayey waxaana a go'aansaday in soomaliya wixi hadda ka dambeeya

aa siyaasadkala raadiyo ma fican soomaaliya waxay u bahan tah in siyaasadda laga heshiiyo siyasadda laga heshiyina maxay tah waa laa eshie a wey waxyaalaha laysku hayo ee ah in constitutionka ah oo ah debohabeynta dhaqaalaha debuhabeynta dowladnimada in dad technical aqoonlan loo daayo oo ninjeclaysigan iyo xil jeclaysigan layska daayo wax walbana daahfurnaan shacabku ay daawadaan si barlamaanka u doodayo siday maamulgoboleedu u doodayaan in madaxweynuhu maamul goboleda barlamankeedu wacyi geliyo in mataa dhaqaalaha wadanka la mideyo in dekedaha la mideyo marka sirki shal shirkii shalay aa wor murtiyeed kasoo baxaen wax macnaa kuma disnan in somaliya la ilaaliyo dowladda somaliya de madaxweynihi mandate ka lahaa shirkaas maanu tegin waa tahay aan dib kugu celiyay qodobkii hore ee dabcan hadal u jeediyey madaxweyne xasan sheekh waxaa kamid ahaa in haddiiba ay dhici karto ay u bannaan tahay ama loo ogolyahayba in madaxda hadda xilka hayda si hoose ay wax uga sheegi karaan oo talooyin oe tusaaloyin ay u sihin karaan aanay maimaan lahayn si public o aanu saxaafada la hadli lahayn

waa tahay daber maasi maxamed waad maadsan tahay su-aasha ugu dambaysan jacla an ku weydiye waxay tahay isbahaysigan cusub eeay ku dhawaaqeen dabcan xisbiyada qaar ee jira maxay dabcan soo kordhin karaan ama ay keeni karaan wa isbahaysigan barnaamijkii siyaasadeed ee lahaa doorashada halka qod iyo halka cof soomaliya waxay u guuresaa siyaasi xisbiyo badan ah waxa lagayaaba dee in matqana madaxweyneyaasha hore ay dadka ay udhaqaajiyaan in soomaaliya xisbiyo looga gudbo dhibaatada our ony in dhibaatada federaalka qabiiliga laga gudbo marka xisbiyadani waxay dejinayaan waxayna dhiiri gelinayaan mucaaradkii mataqana kala daadsanaa waana arrin bositiv ina soomaalia mucaaradku midoobo inay xukumadda midowdo inay golaha baarlamaanku shaqadooda qabsadaan marka anugu waxan u arkaa مدح دي هراء مسؤوليات في عم بإستسارين وأنا دستوري مدح هو مدح دستوري وإن متقى لي قوضة الحلاشة وإن متقى السينيشن <سؤال> اللي سكود وإن متقى ندد كان حبس اللي وحرد وإن متقى نقف كي لو سمي إربار كوحوها قف دستوري أه هراء أو مدح وينه شرفين أه أيها هدنا موادن أه وريد دي سعودة الكايد مركا واحد تعالى إن مدح دا فرينتي دا والصومالي وده هذا اللي بيوبا هنتاي ما ده هذا إنه وح وده وح وناكسن حداني قري ودين وده هذا الوضان وح وناكسن وتحي الدبلوماسي محمد محمود النور أو طبعا قد كتلفن كا عراه ذي قد كا, كا إنه قل أحد لي سجوا قدلك ذلك فيلان واحد بدنو اللي حرر حالات ذلك أمر ينا أنا وح كوي ديني أيام جعل أنا أنت طبعا وجمع العليو سيدا قرحة بدنا بنامش كوقيب قات وهذا ما هاي الدبلوماسي محمد

villa eal state waxay xarumu waaweyn ku leedahay magaalada ankara ee dalka turkiga magaalada london gaar ahaan dhinaca bariga o ee hirod leyton magaalada muqdisho iyo weliba magaalada jigjigameel kastoo aad joogtaan yaala moogaan inaad la xihiirtaan maamulka sare ee villa real state ee magaalada ankara iyadoo telefanada shaashada ku yaalana aad kala xihiiri doontaan